Albarta waxaan uga hambalyeynaa inaan ku hayaa saddexdii arday ee ugu dadaalka badnaa weekan kulliyadda Citra Online College oo ah kulliyad aan ku bixinno barashada luqadda Ingiriiska qaab online ah. Waxaan jecelahay haddaba ardayga saddexdan arday intaan yeedhin qofka week kasta waxaan soo dhejiyaa saddex arday ugu dadaalka badan, laba shardi baana ku xidhaa. Shardiga koowaad shan cishan casharada soo diraa, markaa shanta cisha ardaygu waa inuu casharkiisii dhammaan wixii su-aalahaa ee looga baahna kasoo jawaabo casharkii qaato. Shardiga labaad casharada tiktok aan soo geliyo qaar ka midna waa inuu maalin kasta kasoo jawaabaa. Markaa saddexdan arday baa ugu sarreeyey, waxaan yeedhin doonaa arday kasta iyo gobolkiisa, arday kasta iyo gobolkiisa. Ardayada ugu sarreysa wiigan, markaa wiig kasta waan soo dhejinayaa. Arday badan baa daalay laakiin dee waa la kala dheereeyey soomaa, qaar badan soo diray baa jiro laga dheereeyey. Ardayada koowaad ee ugu sarreysay wiigan ee ugu dadaalka badneyd waa ardayda loo yaqaano Ifraax Saacid, waxa ay ku nooshahay gobolka Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa Ifraax. Waxaan leeyahay ardaydu koowaad baatay, ardayada soo waxay samaysay dhammaan casharadii aan tiktokka soo geliyo dhambay isku soo diray jawaabahoodii iyadoo whatsappka ama xagga telegramka kusoo dirtay ee kulliyadda, waxaana ka diiwaan gashatay arday kulliyadda wax ka barta. Ardayda aad baan ugu hambalyeynaa, congratulation baan leeyahay, allah ku sharfo, aad bay u dadaashay, insha allah waad gaari doontaa hadafkaaga. Ardayga labaad waa Cabdiraxmaan Xasan. Cabdiraxmaan Xasan waa dhakhtar, wuxuu ku nool yahay magaalada Jawhar. Aad baan u salaamayaa isaga iyo magaaladaaba insha allah. Isna waa kaalinta labaad buu galay, ardaydaas baa ka sarreysay. Isna wuxuu kasoo jawaabay dhammaan casharadii uu qaadanayay tiktokna qaar badan oo kamid uu kasoo jawaabay badankoodii. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa Axmed Nuur Faarax, waa arday ku nool gobolka Boorama, magaalada Boorama ee gobolka waxa weeye Awdal. Isagana aad baan u salaamayaa. Saddexda arday baa ugu sarreeyey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ardayda kale ee isku dayay laakiin dee laga dheereeyey, insha allah wiilkasta waxaan soo dhejin doonaa qofka insha allah saddex arday ugu sarreeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cidda jecelna kusoo biirtaana fadlan insha allah waa soo dhaweyneynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Kulli kulliyadu waxay kulliyadaha kale ka duwanta ardayga waan xisaabinaa, casharkiisa si gaara lagu diraa oo individual maalinba loo ilaalinayo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo bartan uga hambalyeynayaa asxaabta halkan naga xidhan ee commentiga fiican markasta soo qora, iyagana insha allah kuwa ugu dadaalka badan waa soo qori doonaa insha allah. Aad ayuu mahadsantihiin. Thank you.